بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى وحنا الكن كقادر إنه أما كون قادر إنه هدي له إدمه جابتر كين الشناد وولي نوس استعدا وها أورجانيك كيمستري عشر كيس كون تمناد ولا يرى هذا وحنا قادر إنه هدي الله إدمه أورجانيك رياكشنز دي له إدمه فالقلادة أورجانيك بسمينا أيوه ayaan ku hadlayna hadii aan la okay organic reactions waxa loo qaybiyaa qaybo badan there are several types of organic reactions several types waxa loo qaybiyaa qaybo badan baa waxa loo qaybiyaa organic reactions waxa kamid ah substitution ku beddelashada in atomyada mid kamid ah atom kale u beddelayo waxa kamid ah addition iyadoo lagu daraayo magaraysa ay molecule kale organic compound-ki sidoo kale elimination ayana kamid ah iyadoo molecule la xoraayo ama laga saarayo small molecule large molecule ka laga saarayo sidoo kale waxa kamid ah hydrolysis biyeynta ayaa kamid ah iyadoo lagu daraayo biyo ama hydroxide baa lagu daraayo hydrolysis baa noqon marka combustion baasna jira gubashada oo kale marka qaybahaas insha Allah ta'ala ay doona iyo wax loo yaqaan reaction mechanisms substitution ku barkam xiyi substitution sidoo marka leenahay elementiyada ama molecule-ki ama atom kamid ayaa meesha laga remove gareynaya large molecule-ki silsilada ayaa waxa laga saaraya wax loo yaqaan some small molecules ayaa laga saaro waxa bedelaya booskoodi atom kale ayaa bedelaya ama other group of atoms marka substitution kana waxa sameeya oo kaliya family-ga la yiraahdo substitution waxa sameeya oo kaliya family-ga la yiraahdo alkenes-ka ayaa sameeya carbon-carbon single bond-ka ayaa sameeya waxa kale oo sameeya family-ga asna la yiraahdo halogen alkenes sawtu halogen alkenes waxa laga soo drafil gareeyay oo ka yimaadeen drafil from alkenes organic family laga soo drafil gareeyay waa maxay alkenes ka kooban one or more halogen atom yaa waxa la yiraahdo halogen alkene marka simbol labada qura ayaa waxa sameeyaan in sabis tuush way marka tuush waxa la yiraahdo involve replacing one atom or group of atoms by another atom waxa ahaan la tamaama group of atoms baa waxa bedelayaan another atom kale ama koox kale atom yah lugeer tusaalaha fiiri halkan waxaan haysanaa imika waxaan haysataa waa methane waa alkene waxa ka tirsan tahay family-ga la yiraahdo alkene bay ka tirsan tahay alkene family-ga la yiraahdo oo methane to ay ka tirsan tahay waa anaga niri waxay sameeyaan substitution laakiin yaa la sameeyaa substitution-ka waxay la sameeyaan simply waxa loo yaqaan halogens by halogens way la sameeyaan waliba condition bay kula sameeyaan condition-ka kula sameeyaa maxay by the presence with the presence waxay kula sameeyaan with the presence of light ilaa su'aalu jiro waxa weeye macnaheedu halogenku markuu la falgalaayo alkene aan dhahay sida hadda chlorine molecule waxa la raad dabarka in la jabiyo dabarkana waxa lagu jabiyaa tamar taa la yiraahdo light energy baa lagu jabinaa energy from light baa dabarka lagu jabinaa therefore marka dabarka la jabiyo baa waxa soo baxay chlorine free radical species reactive species dabadeedna waa maxay mid ka mid ah chlorine-nadi waxay meesha ka saaraysaa hydrogen-ta meesha ka saaraysaa hydrogen-ta ay meesha ka saaraysaa deenna maxaa ka soo baxay meesha falgalka ama product-ka aad u jeed baa soo baxaysa moos ka mid ah boosaska ka hydrogen-nada mid ka mid ay ku jiraan baa waxa galay chlorine deenna halka maxaa ka lagu qoray hydrogen chlorine hydrogen chlorine baa yana marka halka u baxday well done waad u jeedaa waxaa la yiraahdaa maxay chlorine is substituted for hydrogen in this reaction hydrogen chlorine waxay bedeshay waxa substitute ku sameeyay hydrogen in this reaction way
marka faamiliskan iyo halkeen isku dhaw waxa sameeyaan substitution-ka bismillaah waxaanu ku xigaa addition reaction addition marka la leeyahay simple waa ku darid isna family buu si gaar ah u qusanyaa family-ga addition-ku qusanyaa waxa la yiraahdaa waa alkenes ma carbon carbon double bonds alkenes ayuu qusanyaa alkeniska waxay sameeyaan addition reaction horena soo baranay waxay la sameeyaan waxyaalo badan sida hydrogen la sameeyaan hydrogen hal la dhiskay la sameeyaan hydrogen bromide waxay la sameeyaan biyaha waxay la sameeyaan halogenka ruuxiisa wax ku dhishna marka iyadu kuma xiran laakiin some catalystyaal ayaa la isticmaalay way marka waxyaalahan oo dhan ayay si badan la sameeyaan addition reaction marka addition ku waa maxay waa reaction involves two molecules joined together falgal la xiriirana waxa la isu geynaya laba molecule joined together to form si loo sameeyo single new molecule addition sidada waxa ka soo baxaya hal product baa ka soo baxaysa molecule kiba waxa lagu daraya simply molecule yar marka molecule laba molecule isku daro molecule weyna alkinka aha marka lagu daro simple molecule sida hydrogen ama hydrogen bromide ama water ama waxa loo yaqaan chlorine molecule something like that inaha marka lagu yara daro waxa soo baxaya only single product oo maxaa jira double bonds baan jamaaya marka addition reaction laga hadlayo addition reaction marka laga hadlayo the double bond of alkenes breaks the pi bond especially pi bond ku xog galiyaado ayaa jabay double ku yimaa overlapping of p orbitals ayaa meesha jabay marka chlorine involves two molecules joined together to form single new molecules way look here tusaalaha yareed waxa haysta isin waxa haysta waa maxay isin dabadeedna isinki waxa arta waxa lagu daray laba hydrogen molecule hydrogen molecule ma lagu daray waxa ka soo baxay marka wuxuu ahaa unsaturated marka hydrogen molecule lagu daray waxa ka soo baxay saturated hydrocarbon oo ah isin isin ma ka soo baxay marka double bondiski waa jamaaya dadana iteen ba soo baxaysa way waxaan yiraahdaa ku xiga elimination reaction elimination waxa weeyaanay involves removal of molecule ba la remove garanay from a large one sidoo weyn ba waxa laga saaraya waa maxay large molecule ki ya some small molecule laga saaray suppose hadaad ka soo qaado ethanol ethanol da ka soo qaado waxa laga saaraya biyo laga remove garana ha soo baxay fiin waxa soo baxaysa yasiin iyo biyo xaal u soo marka molecule-kan waxa laga eliminate garay oo meesha laga saaray waa maxay water molecule baa eliminate garay oo la saaro haddana iteen soo qaadano iteen tama yar laga saaray hydrogen waxa soo baxay unsaturated hydrocarbon ayaa maran bay elimination ka marka la sameeyo waxa ka soo baxa unsaturated hydrocarbon ayaa ka soo baxay haduu alcohol yahay biyo laga saaray waxa soo baxaya alkene baa soo baxaya haduu alkane yahay waxa laga saaray isagana two atoms of hydrogen ama hydrogen molecule isla maxaa ka soo baxaya alkene baa ka soo baxaya way tusaalahaan imi ka eeg this is why ethanol waa keen haysana ruuxis ethanol waxaad ka tirsan loo isticmaalay phosphoric acid ayaa la isticmaalay aan sulfuric acid marka ethanol eliminated water molecule biya laga saaray water eliminated from reactant biya waxa laga saaray product dabeedna maxaa soo baxay isin baa soo baxday iyo biyahi oo xore banaanka loo saaray way waxayna ku xiga hydrolysis hydrolysis minus waa biyeen in biyo wax lagu daro in biyo waxa lagu daro ayaa waxa la yiraahdaa hydrolysis hydrolysis ka marka waxa lagu sameeyaa halogen alkenka waa lagu sameeyaa waxa kale oo sameyn kara wax loo yaqaan alkenes kan waa sameyn kara hydrolysis alkenes kan waa sameyn kara hadda imika yara eeg waxa la yiraahdaa waa reaction involves breaking covalent bonds but reaction was water
waxa dabarka lagu jibinaya hydrominis waa water, lysisminis waa brick. Marka waa maxay? Waa reaction dabarka covalent bond-ka lagu jibinayo reaction was water. In biyo dhala falgeliyo biyo lagu jibinayo dabarka. Yaraa hadda bromo methane baa haysta, we add water bromo methane ki. Marka maxaa meesha sida function sida falgal marka laga hadlayo? Falgalku wuxuu ka dhacaa functional group. Hadda bromo methane waa halogen alkane. Halogen alkane-kaas waxa meesha ka baxaya marka oo la saaraya bromine ilaa iyada X u taagan. Bromine waxa u taagan tahay iyada waxa u taagan tahay X oo X minus waa halogen. Marka X halogen bromine chlorine bromine iodine fluorine ku waa yaa waxana waa halogenadi. Waxa marka la sameeyay waxa la bedelaya oo tan replace garaynaya X-ki waxa replace garaynaya waa maxay hydroxide ayaa replace garaynaysa. Waxa replace garaynaya hydroxide biyaha markii aan ka hadlayno de water molecule markii aan waxa ka kooban yahay hydrogen iyo hydroxide ayaa ka kooban. Marka this hydroxide ayaa waxa replace garaynaysa oo meesha ka saaraysa hydrogen. Deetan maxaa ka soo baxaya product aan u jeedno ah simply ethanol iyo hydrogen color hydrogen bromide hydrogen bromide ayaa meesha ka soo baxaysa. Well done. Waxaan u galayna marka wax loo yaqaan reaction mechanisms. Reaction mechanisms way reaction mechanism waa kana marka lana waa methods ama steps followed by reaction wa talaabooyinka falgalku marayaan wa sequence waxa la yiraahdaa in sequence of elementary process that ultimately leads to formation of products wa sequence stages marxalado isku xigxiga elementary processes kuwaas oo maxay keenayaan ultimately ugu dambeyn maxay keenayaan leads formation of product in product la soo saaro wa steps isku xiga ma waxa horeyna mechanism of reaction step by step sequence of elementary reactions wa falgalays si elementary waxa ku bilaabanayaan step by step sequence isku xig which overall chemical change occurs taaso dhamaan falgalka kimikada oo dhacay ina wada tusaya way marka waxaanu ka hadlaynaa mechanism of reaction free radical substitution oo waxa sameeya ama substitution reaction kan qana waxa sameeya alkenes carbon carbon single bonds iyo waxa kale eegan hadii aan la electrophilic addition ayana maxaa sameeya waxa sameeya alkenes carbon carbon double bonds ka ayaa sameeynaa. Marka simply waxa weey free radical electrophile la waa maxay electrophilic addition waa aragnay already substitution waa aragnay sawa substitution ku waata hadda ka hadlayno ah in some molecule molecule ilaa lagu sameeyo curiyaashiis ama atomyadiisa qaar in laga saaro way bedelana tonada atomska inay bedelaan electrophile laakiin iyo free radical wali ma addition kale waxaanu qaraa in molecule lagu daro large molecule si loo sameeyo single product way ama single molecule way free radical waxa la yiraahdaa waa atom or group of atoms koox atom ya ama hal atom with unpaired electron ka soo leh electron unpaired imka hadaan soo qaato bromine ama chlorine soo group ka weyn waa group sama soo ma auto shell ka maxay ku leeyihiin mid walba toddoba ay ku leeyahay marka feeri toddobada electron ee bromine ta sida la dhahay feeri wal halka waa laba electron beerna halka waa laba beerna halkana waa laba beerna halkana waa an beer marka waa inta electron waa koow aan ku weynay halka aan ku weynay toddoba electron waa koow iyo laba labadaas waa beer labadaana waa beer labadaan waa beer labadaan waa beer imika lix baa arataa soo ma toddoba electron toddobada waxa harta waa koow iyo labo iyo saddex waa beer beer three pairs waxaa soo haray xabadka this waxa loo yaqaan electronkaas waxa la yiraahdaa free radical electronka dadka kaligiis ayaa ah free radical always waxa lagu muujiyaa dhibic baa lagu muujinayaa free radical
way electrophile waa maxay always elementiga horta la soco ama atomka free radical ama molecule-ka wuxuu leeyahay oo outer shell-ka ku leeyahay 7 electrons oo outer shell ku leeyahay tobana tobana todoba electron oo outer shell ku leeyahay electrophilic ama electrophile isna waxa la yiraahdaa an atom or group of atoms hal atom ama koox atom ya which is attracted to an electron rich molecule molecule electron ka rich ku ah atom ka soo jeeta waa wax loo yaqaan electrophilic always now electrophile markana waa electron nucleophiles baa loo wax loo yaqaan nucleus lover baa loo yaqaan electrophiles ka waxa loo yaqaan nucleus lovers nucleus inay soo jeetaanin ayay yara jacni nucleus lovers way oo atomka soo jeedanayaanin sorry electrophiles waxa la yiraahdaa waa electron lover electron bay yara jacni inay soo qaataan atom rich of electron electronada rich ku ah ayay soo jeedanayaan marka waxa electrophile waxay soo jeetaan inta badan kuwa la yiraahdo elementiya ama molecule rich of electrons electronada kuwa rich ku ah ayay soo jeedanayaan si ula sameeyaan ku faalinta boon maxay leeyihiin ayagu marka outer shell-ka waxay ku leeyihiin oo qura waa 7 electron suppose hadda carbon-ka ka soo qaado waxa haysta 3 hydrogen 3 hydrogen baa haysta halkan waa maxay positive uu ka yahay outer shell-ka carbon-ka maxuu ku leeyahay wuxuu ku leeyahay inuu halkii dabarba waxa sameeyaa 2 electron halkii dabarba 2 electron baa haysta asagu 3 electron uu leeyahay iyo 3 electron hydrogen uu leeyahay outer shell-ka 6 uu ku leeyahay kana ma maxay macnaheedu ma laha way marka electrophile kan waa positive wuxuu ku sheegay in electron-kiisa uu bixiyay marka electrophile-ku outer shell-ka waxay ku leeyihiin ayaguna 6 electrons bay outer shell-ka ku leeyihiin way marka waxay rabaan inay soo jeetaanin attracted to rich electron rich molecule molecule electron rich ku ah when it's accepted pair of electrons to form new covalent bond kaaso ay la sameeyaan covalent bond cusub way way marka waxa la leeyahay halka electrophilic addition to alkene mechanism ayuu fiirina electrophilic addition to alkene start was wuxuu ka bilaabanayaa when a bi bond electrons attacking to an electrophile bi bond marka bi bond waxa la leeyahay waa labada dabar u dhaxaya carbon double bond ka mid kamidaba waxa la yiraahdaa bi bond dabarka bi bond ka marka la jibinayo this bi bond luu carbon double bond labada mid kamid bi bond yahay way isin hadda waxaan meeshan ku haysano way isin marka mid kamid labadaba waxa la yiraahdaa inuu bi bond kan kale waa sigma bond waa shared of electrons ayuu ku yimid marka halkan waxa rich ku ah oo ka buuxa waa electrono waa rich of electrons waxay soo jeedanayaan marka waxa la yiraahdo electrophile attacking an electrophile marka simply waxa noqonaya hadda bromine molecule baan halkan ku haysana dabarka halkan bromine molecule wuxuu kala jawaayaa heterolytically oo mid kamid ah labada bromine ayaa waxay qaadanaysaa labada electron oo sharedka sameeyay waxaana noqonaysa slightly negative kan electronada xageed u jeedinaysa noqonaysa kan kale waxay noqonaysa slightly positive marka kan slightly positive ka ayaa outer shell-ka wuxuu ku leeyahay 6 electron because electronka uu sharedka la wadaaga kaasa ka xoog u qaatay marka maxaa qaadanaya marka bi bond-kan ayaa soo jeedinaya bi bond bricks oo jawaaya marka jawaa carbon-kan baa electron-ki simple labada electron oo ah bas shared electron-ki ah bi bond aan dhayn bas bi bond electron-ka sameeyay carbon-kan baa raacay waxaan qoraysa marka xaaladda in this electrophile uu jeeto this carbon-kan uu jeeto oo carbon-kan waa rich of electron waxaa ka soo baxaya marka yara fiid step 2 waa inta step 2 fiin waxa ka soo baxay la waa reaction mechanism ka hadan
step 2 ga fiiri carbon carbon double bond oo rendi double bond waa la jibiyay double bond ku waajib waxa ka soo baxay waa carbon carbon single bond halkan waa hydrogenadi labada hydrogen haystay meesha marka waxa new covalent bond la sameeynaa waxa la yiraahdo bromine tihiin electrophile bromine electrophile ka new covalent bond la sameeynaa halkan carbon kaana waxa uu noqonayaa wax loo yaqaan carbocation carbocation auto shell kaanta carbon kaana wuxuu ku leeyahay only 6 electron buu ku leeyahay carbon kaana wuxuu ku leeyahay oo kaliya 6 electron this carbocation marka waxa asna uu soo jiidanaya wax loo yaqaan nucleophile oo nucleophile waa bromine tan leh 8 electron auto shell ku leeyahay wax la yiraahdaa nucleophile oo yadoo waa maxay waa electron lover nucleophile nucleophiles electron lover electrophile la tana ahayd xaaladana tana electrophile baa leeyahay bromine tan kale waa electron fine oo nucleus lover aan dhahay electron lover way aakhirka marka halka ayadana maxaa ka sameysmaaya tana waxay la sameeyaysa dabar carbocation electrophile ya carbocation kan carbon ka positive ion kale ayaana waxa la sameeyaysa dabar marka falgalka muxuu ku dhamaanaya marka waa maxay qaabkan buu dhamaanaya hydrogenadu way halkan waxa aad muujinayno halkan waxa la sameeyay bromine halkan bromine this is a new covalent bond ba soo baxay electrophile then attacks waxaana la simbolay electrophilic addition to alkene starts with by bond attack by bond electrons attaching an electrophile and forming a carbocation on the most stable carbon electrophile then attacks the carbocation to form the products way halkan marka reaction ka warata steps ku marayo step 1 step 2 step 3 meesha ugu dambeysa waa step 3 of product ka soo baxay well done mechanism of for free radical substitution free radical kortu waa maxay waa atom or group of atoms with unpaired electron waxa la waa atom ama koox atom yaa oo leh unpaired electron auto shell ka ayay waxay ku leeyihiin 7 electron ayay ku leeyihiin oo imika waa inay sharxayno in waxa weeyaan hadii atom ku leeyahay 7 electron inta kale waxay isu raacayaan labo waxa soo haraya xabad xabadaas wax loo yaqaan unpaired electron way steps marka mara free radical substitution ku saddex step maraa wax maraa initiation step la ila initiation waa step ka bilaabashada initiation step wuxuu kala maraa step la yiraahdo propagation waa step ka badashada propagation iyo step ka ugu dambeeya oo la yiraahdo termination in reaction-ku uu dhamaado oo istaago saddexda step uu maraa initiation-ku waa bilaabasho free radical is created horta free radical kan wuxuu markii hore ku sameysmay chlorine-ta ayaa waxa ku dhacaaya waa maxay ama halogen-ka ayaa waxa ku dhacaaya dhahe wax loo yaqaan homolytic fission baa ku dhacaaya waxa galayd baa wuxuu kala jabinaya sheerka dabarka u dhaxay halkan kaasa waxa ka soo baxaya two free chlorine free radicals laba free radical chlorine ayaa meesha ka soo baxay way marka creating starting reaction wuxuu falgalku ku bilaabanayaa free radical create free radical baa la abuuray oo kuwan way waxa loo baahan yahay ultraviolet light oo causes to happen wuxuu sababay inuu sameeyo free radicals yara fiir hadda chlorine maxaa lagu sameeyay waa la jajabiyay ayadoo la isticmaalo ultraviolet light ayaa la jajabiyay well done propagation steps wa free radical created free radical ka reacted baa la yahay iyaga baa isla falgalaya creating a new free radicals ayagoo abuuraya free radicals cusub to continue the reaction mar propagation ku waa steps reaction continue waa talaabada falgalku ku soconayo initiation ku waa talaabada falgalku ku bilaabanayo way talaabada falgalku ku bilaabanayo iyo talaabada reaction ku tarmaayo propagation marka waa termit marka free radical reacted ayaga isla falgalaya creating ayagoo abuuraya new radicals to continue the reaction waana ujeeda hadda free radical chlorine tiba waxay la falgalaysa methane dabadeed maxaa ka soo baxay free radical kala ka soo baxay
xibradhtay isla miitay intiba hadana waxa lagu daray colorin molecule isla free radical colorin aan soo baxay marka waa step soconayaan way stepka ugu dambeeya waxa la yiraahdaa termination step termination step means termination waa staged waa cis shaqadii waa staged waxa marka imaanaya free radical two free radicals reactive stopping chain reaction laba free radical baa isla falgalaya say uu istaagto falgalkii silsilada falgalkii sameeyay waa kaad fiir waxa isla falgalay two free radical of chlorine waxa kale isla falgalay laba free radical waa maxay waxyeen methane methane waxa isla falgalay methane free radical iyo chlorine free radical wax free radical product miyey soo maxay waa maxay marka free radical iskaas ayaa isla falgala termination oo macnaheedu waa maxay reaction waa dhamaaday reaction complete ama reaction cease way su'aalahan baa insha Allah ta'ala inuu ku dambeeyo ilaahay inuu rabo in laga shaqeeyo hadii aan la ma su'aasha koaytayn waxa la falgalaysa chlorine dabeedna waxa ka soo baxay chloralkin dabeed marka waxa lagu wadiyay free radical ku waa maxay conditioniska loo baahan yahay maxay yihiin type of state the condition is necessary looga baahanyahay free radical si chlorine loogu sameeyo state the type of bond fission sameeyaa free radical ayana sidoo kale waxa lagu diray su'aasha labaad suggest suitable catalyst oo ugu baahan yahay tuu barbar noonkaas marka la falgalay hydration lagu sameeyo fiisa oo laga skaan electrophilic muxuu yahay su'aasha ugu dambeysa ayana waxa dhameystiraysa waa falgaladaas assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh